waxaan ka bilaabayaa warbixin bishii labaad ee sanadkan baan ka tegay halkan Buuhoodle aniga iyo golaha xukuumadda wixii halkan ka jooga waxaanu aadnay Taleex muddo bil ku dhow waxaanu hadii halka ku haynay shir anaga iyo golaha sare ee dhaqanka qaabtamo qorshihii ajandihiisii nidaamkii dastuurka hadii loo samayn lahaa hawshii xildhibaanada sidii loo soo xuli lahaa barnaamijkaas aanu bisha ku haynay halka uu ku jaangooyay kabacdina waxaa la kala goostay in dibadda iyo gudahaba la kala aado oo gudahana xukuumadda qaar ka tirsan iyo dhaqankuba ay soo aadaan dibaddana sidoo kale qoladii dibadda aaday baan ka mid ahaa aniga iyo laba wasiir oo iminka hadii halkan inay idinku soo mareen baan u malaynayaa iyo aadnay muxuu ahaa dibadda aadnay safarka iyagu wuu dheeraa Nairobi baa hadii leeyahay buuxiisa ama xulayskiisu uu ahaa ujeedadiisuna waxay ahayd safarka dhowr arrimood ku saabsanaa wuxuu ku saabsanaa caalamka hadday tahay kuwa dawliga ah iyo hadday tahay hay'adaha aan dawliga ahaynba laba wax sidii looga dhaadhicin lahaa sidii khaatimo looga iibgeyn lahaa waxaa laga badiyay caalamka hadii leeyahay deegaanka khaatimo waa deegaan ee Soomaaliya sanadkii caawa deegaan la isku haysto waxaa laga dhaadhiciyay inaan nabadgelyo ka jirin deegaankaas oo caalamku uusan meel u tegi karaya ayaan hayn oo burcad ku nooshahay waxaa laga dhaadhiciyay in maxay ahayd hadii populationkiisu ama tirada dadka jooga uu yahay dad yar oo fara ku tirsan yihiin hadii leeyahay muxuu ahaa aan mustaqbal ballaaran uusan hayn kulamadii aanu la yeelanay muxuu ahaa waxaa laga dhaadhiciyay deegaanka labada maamul hareeraha laga jiraabay in qolo walba iyadoo ay sheegto inay annaga xukunno kulamadii aanu la yeelanay hadday tahay safiirada iyo hadday tahay jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa iyo hadday tahay ururada kale ee maxay haytay gargaarka caalamiga ah bixiyaba oo fara badan oo aan halka ku soo koobi karaynay waxaanu isla qaadanay qodobada soo socda waxaanu isla qaadanay deegaanka kan 2 sano ka hor January in dadkiisu waxgaradkiisu qurba joogto iyo guda joogba ha ahaadeen hadday isma yihiin hadday ururada bulshada yihiin hadday siyaasiyiin ba inay halkan isugu yimaadeen go'aanka ay qaateenna uu ahaa kii khaatimo lagu dhisay taasi waxay ka marxaati kacaysaa hadii leeyahay deegaanka cid kale xukunta inay jirin muxuu ahaa in ay maamulka dawladeed ee ay khaatimo samaysatay ee golayaasha badan leh inuu ka taliyo cid kale inaan ka taliyo wasla qaadin waana ka yidin waana naga ogolaadeen waxaanu kaloo isla qaadanay deegaanka khaatimo waxaad ogtahay hadii leeyahay Soomaaliland inay muxuu ahaa ama maamulka Hargeysa baan ilaahay inay shirkado si lacag looga qaato laguna soo heshiiyay hadii leeyahay waxa la qabtay in dadka in wax loo saxeeyo hadii leeyahay si fudud waxaan moodayay inay gudaheena kaliya inay soo isticmaalo saxeexayeen wax lagu kala qaadanayay Soomaaliland waxay u bilowday inay gaaladii intay wax saxeedo wax kaga qaadato hadii leeyahay waxaan jirina shirkadaha loo saxeexay shidaalkii la saxeexay shirkadihii xiriir baan horaa loo sameeyay markay ku joogsan waayeen qolada la yiraahdo international monitoring group oo hay'ad maxay ahayd caalamka ka tirsan jamciyadda qurumaha ka dhaxayso oo Soomaaliya iyo Eritrea dhaqdhaqaaqeeda iyo hubkeeda iyo hadii leeyahay dhibaatada ka socotaba sanad walba report ka bixisaan reportkii geynay oo qoladii markii hore la bartaqaadkan loo soo fiirsay inaan lagu nimaadno Nairobi ahayd reportkiina way qaateen warbixinteediina way soo baxday hadii aan ku soo ogol yahay shidaalkii iyo shirkadihiina sidaas ay ku baqdeen waxa la ogaaday hadii deegaanka Soomaaliland ka talisay inuu san hayn khayraadkiisa cidda laga xidhiidhay ay tahay khaatimo iyo dawladda federaalka dagaalka waxaa loola gaadhay saxaafadda caalamka maxay ahayd safiirka Norway u fadhiyo Nairobi markii aanu isfahmi weynay inaan saxaafadda caalamka iyo saxaafadda Norway laftigeeda ka soo baxday inaan loo adeegsano loo isticmaalo markii dambana shirkadda walaalaha waxaa ka soo baxay meesha tii kale xagga kan iyadoo Turkida iyo Ingiriisku ay kadalik iyadana guushaas aanu ka gaarnay inaan hadii leeyahay Soomaaliland inay waxba ka qodin aan hadii leeyahay ku samaysan ka joojin waxaan isla qaadanay hay'adaha qaarkood arrimo joogto oo cad hadii leeyahay sida
hay-adda maxay ahayd la yidhahdo ICRC-da waxaan isla qaaday sanad walba inay iyo hay-adda maxay ahayd Norwegian People's Aid-ka la yidhaahdo hay-adda Norwegian People's Aid-ka waxaan isla qaadanay sanad walba 2 ceel oo dhaadheer iyo 6 ceel oo gaagaaban inay qoto waxaanu isla qaadanay sanadka kan inay ka furaan halka kan dugsi farsamo oo tababar oo vocational training la yidhaahdo degmadan Buuroodle inay ka furaan oo halkiisii la wado ICRC iyadana waxaanu isla qaadanay iyadu waa gargaar bay bixisaa diblomat maaha ama horumar maaha waxeedu laakiin waxaanu isla qaadanay horumarka laftigiisa wuxuu u baahan yahay inuu ka hortago haddii meelaha qaarkood la horumariyo waxay ka hortegaysaa haddii bidkeli dee dhibtii rabaaniga ahayd iman lahayd ama abaartii ama masiibooyinkii rabaaniga ahaa iman lahaa bay ka hortegaysaa marka iyagana barnaamij baanu isla sadgaraynay maxay ahayd halka kan kaga dhaqmaan imika waana isagoo qoranna maxay ahayd halka kan in baanu rabnay inaanu meelaha ay wax ka farsamayna inaanu ku darno dabadeetana oo aanu la yimi inaanu dibkeeli wasiirada iyo golaha intiisa kale aanu ka wada tashano iyaduna ballanqaad rasmi aanu ku helno inay halkan imanayso muxuu ahaa USAID-ka qolo la yidhaahdo oo maraykanka ah iyo qolo Yurub oo dhinac walba taabanaya inay yeeshaan baanu isla qaadanay madaxdooda waxaanu la kulannay dibkeeli golaha maxay ahayd wasiirada ka tirsan xukuumadda federaalka ah dibkeeli leeyahay baanu Nairobi kula kulannay waxaanu la kulannay waxgarad kale oo badan oo Soomaaliyeed waxaa ka soo baxay waxay ahayd dibkeeli leeyahay iyagana khaatimo dhibta iyo xaqdarrada lagu hayana waa isla qirano waa qaadanay fariina waa gaarsiinay haddii bidkeeda leeyahay waxaa loo leynayaa khaatimo inay tahay soomaalinimada haddaan soomaalidu ayaan haddii bidkeeda leeyahay reer khaatimo fariinta ay soo fareena ahayd maxay ahayd bal waxaynu soomaali isugnahay nolol leynaya darteeda annada waxba kama hayne waa gaarsiino haddii bidkeeda markaasina wuu galay iyaga haddaan intaa ka gudbo meesha la yidhaahdo socodka iyagu wuxuu aaday abudabi iyo yurub inta kale jaaliyadahaanu kula shirinay meesha la yidhaahdo ingiriiska oo aanu kala xidhiidhnay qoraal ahaan iyo telefoon ahaan xafiiska soomaalida qaabilsan iyo meesha la yidhaahdo Brussels oo Belgiumka ah aanu iyadana xidhiidh iyo telefoon ahaan kala xidhiidhnay haddii bidkeeli madaxweynaha European Unionka si aad la socotaan haddii bidkeeli shirkii lagu qabanayay Brussels khaatimo kuma jirin inkastoo barasaabyo lagu daray haddii sana maamulka khaatimo laguma darin ka wada hadalle markii dambe waalidiin soo sheegi doonaayo madaxweynaha dowladda federaalka laakiin waxaanu samaynay dariiqooyinku waa fara badan yihiin dacwaddayada haddii halkaa laga diiday inaanu ka qayb qaadanno haddii bidkeda leeyahay annaga iska iyo gaar u gaarsiinay khayr allaha siiye haddii bidkeda leeyahay jaaliyadda joogta Belgiumka iyo Holland joogta ayaa ka shaqaysay kulanka maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay si wanaagsan oo afkaro wanaagsan waa ku dhamaaday dacwaddeediina waa ku gudbin waxaan haddii bidkeeda leeyahay saad ogtihiin ba aan u soo noqday iminka waxaan soo maray socodkaygan dambe legisan dambe haddii bidkeeda leeyahay dowladda waxaan soo maray waddanka la yidhahdo Ethiopia la yidhahdo Addis Ababa waxaanu ku kulannay madaxweynaha dowladda federaalka ah wax badan baanu ka wada hadalnay wax badan baanu mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog bayn haddii bidkeeda leeyahay laga howlgalo aanu isla qaadan waxba uma baahna inaan halkan ka qodobeeyo iyada haddii alla kuu sama ogol yahay laakiin weji kii hore ka duwan annaga xagga iyaga iyo xaggoodaba in lagu dhaqmo ayaanu isla qaadanay khulaasadu intaasay tahay waxaan rabaa halkan inaan ka xuso inaan soo arkay dal shacabkii lahaa iyo madaxdii xukuumaysaba ay ka shaqaysteen oo dalka Ethiopia haddii guud ahaan yahay iyo gaar ahaan hadduu yahay kililkaba horumar ay u sameeyeen nabad ay u sugeen haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa shacbi haddii bidkeeda leeyahay iyo maamulkoodii wada socdo oo wada shaqaynaya oo khayraadka iyo nimcada iyo horumarka ka muuqda aad yaabayso 5 sano ka hor kililka shanaad haddii bidkeeda leeyahay horumarkuu gaarsiisnaa waynu ogeen intuu leekaa waynu ogeen codka uu ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya haddii bidkeeda intuu leekaa maanta ma haddii allaha ka gaadho inta hogaaminaysa allaha ka gaadho iyo inta hogaaminaysa haddii bidkeeda leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo halkaa ku dhaqan haddii bidkeeda waxaa la soo aragnay inay yihiin ummad maxay ahayd iyadoo horumar u dadaalaysa
maxay ahayd haddii bikeeda leeyahay meesha ay joogaan dalka ay ka tirsan yihiin haddii cod maanta buuxdo oo maxay ahayd wax ka oola ku ah waxaad ogtihiin qowmiyadihii Itoobiya oo dhan in shirkeedii lagu qabanay magaalada Jigjiga waa horumaray gaadheen wax wanaagsan baa deriskaaga wax wanaagsan baa wixii wanaagsan waa lagaga daydaa waayo wanaagga iyo sharafta ay ka sameeyeen halka de innagana wayna saameynaysaa innagana waxtar bay loo tahay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Khaatumoba iyo gobolkan Caynba muxuu ahaa waxa wanaagsan ama xagga nabadgelyada ha ahaato ama xagga ha ahaato dibkeeda leeyahay horumarka ha ahaato in lagaga daydo deriska oo aynu kaga dayano dibkeeda leeyahay baa loo baahan yahay waynu ogsoonahay deegaankan Caymeed deegaan dadka degaa dad badan oo ka tirsan muxuu ahaa kilalka shanaad inay ku jiraan oo inay wax badan daneeyaan inay dawladda ka tirsan yihiin inay jirto waxaan ku boorinayaa in maxay ahayd dibkeeda leeyahay xiriirka dadka kilalka shanaad ka tirsan ku abtirsada maxay ahayd reer Khaatumo iyo deegaanka ku abtirsada inay maxay ahayd dibkeeda leeyahay dawladda ka tirsan yihiin dawladda ka tirsan yihiin inay aqoonsanaadaan inay la shaqeeyaan nabadgelyada kala shaqeeyaan waa kala shaqeynayna annagu dibkeeda sidoo kale hadaanu nahay maamulka Khaatumo wixii nabadgelyada iyo horumar quseeya dibkeeda leeyahay muxuu ahaa hadlaqa iyo baraarujinta aanu ku baraarujinayo war sida khayrkeen ba yeelay deriskeenu ba yeelay inaynu yeelano iyadana intaas kaga baxaya waa mahadsan yihiin shacabka iyo maamulka haddii bikeeda leeyahay dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaaliyeed haddii bikeeda leeyahay mahad baa loo celinaya haddaan intaan ku soo koobo maxay ahayd warbixintii safarka waxaan u soo gudagelayaa laba qodob oo kale rabaa inaan ka hadlo shirweynaha Khaatumo tiriya la qaban doono haddii alla idmo waxaan bulshada reer Khaatumo ugu bashaareynaya guud ahaan gaar ahaan gobolka Cayn muxuu ahaa haddii alla kuu sameeyo ogol yahay shirkii Khaatumo tiriya inuu qabsoomi doono haddii alla idmo waxay soo taagi karaan ayan jirin waxa uu ku qabsoomayaana waxa uu ku qabsoomayaa inay ahayn xooga inuu yahay rabitaanka shacabku ku qabsoomaya halka kan haddaan imi haddaad tihiin gobolka Cayn qoladayada xukuumadda joogtaa waynu wada tashanaynaa talaaynu wada leenahay oo isku raacsannahay oo ku midaysannahay baynu kaga qaybgalaynaa haddii alla kuu sameeyo ogol yahay shirka kaga qaybgalaynaa sidaa ku bashaaraysta waxaan intaa uga gudbayaa maamulada hareeraha inaga xiga fariin yar oo aan farayo iyo dowladda federaalka waxaan leeyahay ballan habeenimo kan lahada roodiyuu leeyahay waanu ballannay madaxweynaha waxaanu ku ballannay waxyaabaha qaarkood sanadkan gudihiisa inay hawl galaan oo dhammaadaan waxa kalena wixii sanadka ka dambeeya laga bilaabo dowladda federaalka waa ka sugaynaa haddii bikeeda leeyahay wixii ballantu ahayd in lagu kallaho oo maxay ahayd haddii bikeeda sidaa loogu ballamay ay ka baxaan hal la ogaado oo dowladda federaalka waxaa loo leeyahay ogaada haddii bikeeda leeyahay waa kanjeelooyinka guduhu waardiyay leeyihiin waardiyihii ummadda Soomaaliyeed weeyaan maamulka Khaatumo iyo shacabkiisuba dowladda maamulka Hargeysa waxaan leeyahay maamulka Hargeysa waxaan ugu baaqayaa deegaanka Khaatumo inay iskaga baxaan halka dagaalku wuxuu yahay arkeed waxay yahay dagaal wuxuu yahay colaad mid hore oo tan ka horeysay imikaba 80kii dagaalkii maxay ahayd ay bilaabeen bay wali ku jiraan dadkooda war waxaan idin leeyahay dadkiina nasiib dadkiinu dagaal dambe uma baahna waxaan idin leeyahay dhalanteedkan aad dadkiina leedihiin waa kuwa biyihii war tooso oo shacbiga laftigiisuna waxaan leeyahay war shacbiga baraarugo waxa la idin sheegaya waa dhalanteed xaqiiqada ku soo dhawaada ummadina Soomaaliyeed walaalaha wax la qaybsada waa ku celinayaa markale iskaga baxeen deegaanka Khaatumo ciidamadooda ha kala baxeen nabadgelyada la sugi karaa wax badan oo kale laga wada hadli karaa oo lagu heshiin karaa hal laga baxo deegaanka Khaatumo haddii aan laga bixin mid baan ballana xukuumaddan ka go'an oo shacabkan ka go'an
sida ay kalshaala uga saareen bay uga saarayaan dowladda federaalka iyo caalamka islaamkaaba waxaanu leenahay nabad baanu rabnaayeen nabad haddii bikeli hadday iyagu talada garan waayeen waa la soo taliyaay haddii bikeli la taliyo nabad ka yaqaan dadkaya muxuu ahaa haddii alla kuu sama ogol yahay dowlad goboleedka puntland waa tanoo haddii bikeli leeyahay in dowlad cusub ka dhisataa haddii bikeli la rajaynaya qolyaha mucaaradka baan anugu fariin u faraya mucaaradka waxaan leeyahay midow aad midowdaan oo isu geysaan culidiinna baad kaga adkaanaysaan haddii bikeeda leeyahay maamulka fadhiidka noqday ee muddada badan puntland iyo hareerihii khaatumo iyo cid walba dekarada u geysay midow aad midowdaan ayuu codkiinna isu geysaan oo caqligiinna isu geysaan ayuunbaad haddii bikeeli ku guulaysanaysaan waxaan idinkula talin lahaa midooba maamulka muxuu ahaaytay jooga iminka haba odhan maayo de waa maxay ahaaytay lax la gowracayo rafanaysa weeyaan wax kaloo intaa kaga daraya iyaga ma jirto waxaan erey uga gudbayaa oo odhanaya haddii alla kuu sama ogol yahay qolyaha deegaanka khaatumo u dhashay maxay ahaatay wakhtigoodii dhammaadeen la leeyahay xaashiyaha soo cusboonaysiista wuxuu ahaa dhulbahantaha berigii hore waxay odhan jireen markay geela dhaciisa iyo dilka iyo wax walba soo dhammaysteen war hebel way mise jir kiyo garkii casaystay oo xinaystay oo halkaa meel magaasi war ragga imika cibaadada u bayray waxaan idin leeyahay war haddaad haddii bikale leeyahay xalaal iyo xalaal waxay ahayd haddii bikale leeyahay meelaha kale dhiigga dadkiina aad ku soo qaadateen xilligaad cibaadada u bayri lahaydeen baa la jooga dadkiina idin ogol kaalaya maamulka ka qaybgala haddii bikale leeyahay halkana weliba soo dhoweyn dheeraada laydinku samaynaya xilligii aad intaad cibaadada u bayrata tusbixiina qaadateen dadkiina laan laydin garansiin lahaa oo lugooyaad ku haysaan carruurtii aad dhasheen baad lugooyo ku haysaan haddii bikeeda leeyahay aad maxay ahaaytay iyagana cafis weydiisan lahayd ilaahay baa wax cafiya maxay ahaaytay dadkiinuna laakiin qofkii qalad ka galowday inuu cafiya way tahay xilligeedii baa la joogaaye taalayo haddii bikale u soo bayri cibaadada waxaan ku soo gabagabaynaya haddii alla kuu sama ogol yahay waxaan maqlayay waynu wada ogeen oo isimadii muxuu ahaa reer khaatumo haddii bikeeda leeyahay fad way bixiyeen qaraar bay qaateen muxuu ahaa qaraarka ay qaateenna waa kii dee ay qaateen 12 January 2012 qaraarka ay qaateen buu ahaa ay ahaa muxuu ahaatay in maamul halkan ka jiro oo samaysan uu jiro oo khaatumo la yidhaahda cid kale oo ku matali karsa meel kale aan federaalka ahayn inayn jirin hadday isimadii taa qaateen iminkana ay cusboonaysiiyeen mid kale ay ku dareen weliba oo maqal iyo muuqaal bale ay ku dareen oo mar labaad ay cusboonaysiiyeen cuqaasha aan maqlay la yidhi haddii bikale waraaqay saxiixaya baan rabaa inaan mid idhaahdo cuqaasha waxaan maqal jiray caqalka isimkiisa haddii bikale intuu go'aan gaadhay maxay ahayd si kale isagu wuxuu odhanayo waxaan maqal jiray lafdhan jaranka diida waxaan idin leeyahay haddii bikeeda leeyahay cuqaasha iyo qolada loo qorayba qolada loo qorayo waraaqahan qaadanayso waad ogtihiin qoladaad ula tegaysaana inayan sharci ahayn inay og yihiin idinna waad ogtihiin annana waa ogna inayan sharci ahayn wax meel maraya ayan hayn dee lugooyadun baa laydinla damca cuqaashana waxaan leeyahay cuqaalay maxay ahaydee sida ay waxay tahay isku xidhnaanta iyo midnimada iyo wadajirka dani ku jirta haddii dhaqankii ismo iyo cuqaal u kala baxo macnaha ay samaynaysaa ma jirto haddaan la wada shaqayn haddii bikeeda leeyahay muxuu ahaa oo mawqifka la qaatay ee siyaasiga ah ee laysku ogyahay haddii bikeeda leeyahay aan laga wada shaqayn waa wax ma jirto
هذا هذا برلمان بانو صحيحنا حبنا دي اللي بطلان ور على ميسن داسة كلب محوها هلا قد أيوة اسكميت بيننا اسكو طلعنا اسكو دوم بينو سارنا كشنا ويسقوا يمرنا قوال من السنة وينقاضنا waxaan rabaa inaan mar labaad ogaadin balaalu soo jeediyeen kastoo maxay ka fadhigoodii koobaad uu barrito yahay oo aan golaha deegaanka iyo wax qabadkooda wixii aan ka oran lahaa aan siinayo mar labaad ban iyaga iyo siiba wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatimo Yaasiin hawsha ballaaran ay ka galeen hadii uu leeyahay deegaanka kan mar labaad wacdiisa isku taagalo loo sameeyo waxaan idin leeyahay guul bay inoo dambaynaysaa shirkana waa qabsanaynaa Khaatimo tiri inagoo wada socono oo wada jiro gacmaha haysanayno wada tagaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh